السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحروا حكاية هذا الدورنا وراك مع المهن آهد أبضاً كسو الزائدي طلال كان أكسفورد أترزانيكا ولغو آذينا يوئنو كان محلوقة حنجرة وكل حسما يسنوايا محلوقة حدد واوين محلوقة فينس كأه غار عن فينس سانسيس كويالا مسكحة سو مركا وحر أنكو بران دورنا إي وحيالا هاد اللو ملينا إني سابو تهي ومعنا بعض الفيزيولوجيكا oo talaalkaas uu ku keenayo muxuu ahaa xinjiraan uu ku sameeyay venous sinuses. Soo marka casharkan magu hadli doono qaabka antibodies ku soo saarayo talaalka AstraZeneca sababtoo ah casharkan ka horeeya jiro aan ku baranay COVID vaccine oo aan kaga hadlay qaabka antibodies ka loo soo saaro iyo antibodies ka loo soo saaray in ay la dagaalamaan ama ay soo saaraan spike protein kaasoo ah macna COVID-ka waxaa laga soo taagtaagan waxaa loo yaqaanaa spike molecule. So marka antibody oo weerara molecule kasoo kasoo taagan COVID virus-ka ayuu antibody soo saaraa jirka. So marka waxaa loo maleynayaa in antibody-yaasha qaar oo jirka uu soo saaro in ay sameynayaan in oo platelet-ka ay keenaan inay active gareeyaan, taasoo keenaysa platelet-ka inuu isku dhagdhago. Platelet-ka hadduu isku dhagdhagan ama waxaa loo yaqaana platelet aggregation waa qaabku ku sameysmo xanjara. So marka calaamadaha lagu arko waxay tahay xinjiro oo ku dhex sameysmaayo xididan waaweyn oo maskaxda macnaheedu waa venous sinuses-ka. Cashir waxaa jira aan ku barnay blood sinuses oo cashirka ku jira anatomy ahdaadan aqoon waxa venous sinuses uu yahay. Waa xididada waaweyn oo maskaxda ku dhex yaala sida kan oo kale oo loo yaqaan superior sinusal sinus, inferior sinusal sinus, iyo venesialkan kale meesha ku kulmaan oo aakhir isku bedela internal jugular vein macna xididkan weyn ee dhiigga kasoo qaada maskaxda oo dhan iyo qoortaada oo keena wuxuu ah wadnaha waxaa loo yaqaan internal jugular oo kusoo dara marka superior vena cava uu soo celiya right atriumka iyo right ventricle. Soo marka tubooyinkan waaweyn marka oo soo qaada xidid macna dhiigga kasoo celiya maskaxda waxaa loo yaqaanaa venous sinuses. Xinjiraan waxay ka dhex sameysmaan sinuskaas dhexdiisa ama xididkaas weyn dhexdiisa ama superior sinusal sinus noqdo ama inferior sinusal sinus ama kuwan kale ee qaybta dambe ay ku kulmaan xididadaas waaweyn oo kadib usoo laabanaya maskaxda. So marka waxaa qiyaasi kartaa haddii xinjir ay ku dhex sameysanto oo clotski uu active gareeya antibody isu dhegdhegaan oo xero dhiigay kasoo noqonaya maskaxda inay tahay fatal. That's why marka ay dad badan hadda ay u dhinteen oo waddankan UK tawar 9 qof oo lagu sheegay oo u badan dhalinyaro ah kuwa qaar ay ka yaryihiin 30 sano oo wax jira aan lahayn. Sidoo kale waxaa loo maleynayaa daawooyinka qaar ayaa jira oo keena noocan oo platelet-ka isku dhegdhegaan sida heparin oo kale waa daawo oo loo isticmaalo dadka xinjiraha lagu baqaayo oo kale. Mararka qaar side effect ay leedahay waxaa ka mid ah inay active gareyso immune system-ka kaasoo soo saaraya marka antibody uu active gareynaya platelet-ka. Platelet-ku waa nooc ka mid ah unugyada oo muxuu ahaa dhiig u qaabilsan xinjiraha inay sameysmaan haddii qofka dhaawac uu soo gaaro oo kale. Soo nasiibtara marka haddii si qalad ah loo active gareeyo waxay keenaysaa in xididkii dhexdiisa ee xinjirku dhex sameysanto taasoo xiraysa dhiiggii inuu gaaro ama inuu kasoo laabto taasoo keenaysa marka qofkii dhibaato weyn inay soo gaarto. Soo marka sinuskan arkayna waa kan waxaa waa superior sinusal sinus, kan waxaa inferior sinusal sinus. Waa anatomy aan had muraajaceynayna cashir kale aan ku barnay haddii aadan aqoon u lahayn. Kanna waxaa arkaynaa marka xinjirku dhex sameysantay superior sinusal sinus oo xiran macna inferior sinusal sinus, superior sinusal sinus oo maskaxa marka dareen gareynaayo. Soo marka haddii xinjira dhex fariisato waxaa qiyaasi kartaa dhiiggii inuu sameysmayo congestion ama traffic jam maskaxda aysan kasoo laabi karin oo qofkii halis u galaayo. Markii la active gareeyo marka receptor-ka ku dul yaala platelet-ka waxaa ku dul yaala receptor badan. Markii la active gareeyo waxay keenayaan sida magnet-kii oo kale inay isku dhegdhegaan kaasoo keenaya marka sidaan oo kale inay xiraan meesha dhiiggu uu maraayo oo dhiiggii uusan u gudbi karin ama kasoo laaban karin maskaxdii ama lugtii ama DVT macnaha waxa loo yaqaan deep vein thrombosis ama pulmonary embolism. Waxaas oo dhan waxaa keenaya in xididkii uu dhex fariisto xinjir kaasoo marka oo qofku u keenaysa inuu si degdeg ah ku dhiman karo. Soo marka arrintan cusbadu ayaa magacan waxaa loo bixiyay waxaa loo yaqaan vaccine induced prothrombotic immune thrombocytopenia. Thrombocytopenia oo ah inuu hoos u dhaco inta platelet oo jirka ku jirta. Platelet-ku waxaa dhacay waa unugyadan yaryar oo qaabilsan xinjira inay sameysmaan waxaa loo yaqaanaa platelet. Marka waa vaccine induced prothrombotic macnaha waxyaala uu keenay talaalka kaasoo keenaya in xinjira ay ku dhex sameysmaan ama uu unuglaada jirka inuu sameeyo xinjiro
taasoo marka keenaysa in uu yaraado inta tiro ee ku jirta platelet jirka. Sababta u yaraanayaan waxay tahay haddii la active gareeyo xinjir ay sameeyaan taas macnaheedu waxay tahay dhiiggii intii platelet ku jirtayna hoos u dhacay, sababtoo ah waxay dhiigga dhexdiisa dhex wareegayay xinjir maadaama ay sameysmeen intii oo platelet oo dhex maraysay waa yaraaday. Marka that's why oo loo yaqaana thrombocytopenia, macnaha way yaraatay. Hadda waxaa loo yaqaa marka VPIT, vaccine induced prothrombotic immune thrombocytopenia ama VPIT ayaa loo bixiyey. Waxaana la xiriirinayaa Oxford AstraZeneca vaccine-keed. Calaamadana badanaa waxaa lagu arkaa 4-20 maalin qofka markay tallaalku u qaato kadib, waxaana u badan dadka dumarka ah oo u badan da'dood ay ka yar tahay 50 sano. Waddankan UK 79 case ayaa laga helay oo xinjirahan sameysmaaya, 19 way ku dhinteen. Calaamadaha lagu gartan waxaa ka mid ah madax xanuun oo zaa'id ah, caloosha qofka xanuunaysa, dadka qaar oo sida epilepsy oo kale oo seizure uu qabto, dadka qaar oo isbeddel uu ku dhaco vision code ama aragtidood. Waxaa sidoo marka loo maleynaya inay sabab u tahay muxuu ahaa venous sinuska oo xinjirta ay ku dhex samaysantay, taasoo keenaysa marka in oo dhibaatooyinkan badan, macnaha venous sinuska oo xinjir ay ku dhex samaysantay, waxaa qiyaasi kartaa in oo qofkii oo u isbeddel macnaha maskaxdiis madax xanuunka zaa'idka ah, in xididada waaweyn ee lugta oo kale deep vein oo kale oo deep vein thrombosis ama DVT ama pulmonary embolism, macnaha haddii oo sambabkii xidid ka mid ah uu xiro, qofku waxaa lagu arki karaa neef tuur oo zaa'id ah, qofkii xabadkiisa oo xanuunaya haddii uu yahay pulmonary embolism, lugtiis oo qofka u baratay saan soo sheegnay, indhihiisu macnaha oo blurry noqda oo macnaha si fiican waxa u arkaynin, oo sabab u noqon karto venous sinuska oo thrombosis uu ku dhacay. Soo marka dadka oo uu saameeyey caseyalkan way kala duwan yihiin wadamada. Waddankan UK hadda shalay mar ay ka hadlaysay MHRA-da oo ah hay-ad u qaabilsan muxuu ahaa licensing oo daawooyinka cusub, ayaa waxay sheegtay 4 million oo qof, 4 qof in oo caseskan u yahay, macnaha wax aad iyo aad iyo aad u yar. Wadamadan way kala duwan yihiin caseyaasha. Waddanka Norway oo kale 1 in 25,000, macnaha 25,000 qofba hal qof. Australia waxay sheegaysaa 30,000 qof ba hal qof in oo laga helay. Waana caseyaal marka aad iyo aad u yar, laakiin waddankan hadda guidance-kiisa waa la bedelay. Dad 30 sano ka yar waxaa loo ogolaaday in vaccine kale ay xaq u leeyihiin inay dalbadaan si oo waxa loo yareeyo dhibaatada oo vaccine-kan uu leeyahay. Soo marka waxaa la barbardhigi karaa marka dumarka qaata kaniinigan oo contraceptive-ka ah oo dadka lamada iska ilaaliyaan dumarka, isagana wuxuu leeyahay macnaa side effect-igan oo thrombosis-ka ah, gaar ahaan deep vein thrombosis oo ah xinjir ku dhex samaysan lugta iyo in oo sambabka dhexdiisa xinjir ay ku dhex samaysan, waxaa loo yaqaan pulmonary embolism, taasoo ah marka haddii xididkii oo lugta xinjir ay ku dhex samaysanto, waxaa laga yaabaa inuu soo safro oo soo aado wadnaha, wadnahana uu diro sambabadii, taasoo keenaysa marka xididkii inuu xiro dhiiggii. Soo marka 10 macnaha dhowr case, macnaha 10 in 2 qof oo dumar ahbo, macnaha 100,000 qof ee dumar ah oo qaadata kaniinigaas, 10 in 2 ayaa lagu arkaa macnaha deep vein thrombosis iyo pulmonary embolism oo ah xinjirahaas ku dhex samaysmay xididada waaweyn. Si la mid ah marka AstraZeneca vaccine-keed, ururka u qaabilsan Europe oo loo yaqaano European Medicines Agency iyo waddankan UK u qaabilsan MHRA waxay go'aansadeen still in oo benefitka uu ka weyn yahay riskiga oo ay leedahay, laakiin dadka yaryar waa halis aad u weyn. Dadka 30 sano gaar ahaan ka yar wax jira aan qabin, xataa haddii uu ku dhaco COVID aysan u badneyn dhibaato inay soo gaarto, inaysan macnaha halistaas aysan waajihin oo halista ah, inkastoo aad iyo aad chance u yaryahay, laakiin still waa halis aan la qaadan karin. Oo dad badanna hadda oo ay go'aansadeen in oo aysan qaadanin tallaalka, taasoo marka oo dhibaato soo zaa'iday ah. Tallaalyada kale oo kan Pfizer iyo kan Moderna iyo kan Rushku soo saaray, Sputnik loo yaqaano, iyo China kan ay soo saartay, ilaa hadda side effect-yaal noocan oo kale ah reportyaal badan ma lahan. Inkastoo kan Pfizer oo dhowr report ama dhowr case la sheegayay, laakiin aan weli macnaha sida kan AstraZeneca oo kale research sugan ee laga haynin. Soo marka waa arrin isbedbedelaysa maalin walba, oo muxuu ahaa aad iyo aad muhiim u tahay marka qofka inuu la socdo newska iyo waxyaalaha soo zaa'ida. Waddanka marka Europe hadda 25 million oo dose ayay dadka qaateen. Dadka badankood dhibaata ay kasoo gaarteen saan hore u sheegnay waxay ahayd dad dumar ah oo ka yar 60 sano. Guidance-iga hadda cusubna waxay tahay marka in oo dumarka ka yar ama dumar iyo ragba waxay yihiinbo 30 sano dad ka yar inaysan qaadanin, ama inay alternative macnaha ay dalban karaan vaccine aan ahayn kan AstraZeneca inay qaataan. Soo marka waa muhiim haddii qofka 30 sano uu ka yar yahay halistaas soo zaa'iday in oo uu ku xisaabtamo oo uu dalban karo tallaalka inuu qaato. Soo marka ilaa hadda marka meeshaas ay maraysaa, haddii marka pathophysiology ama wax kale isbedelo insha Allah
casharka kale aan kaga hadli doono ama riskiga haddii uu sii bato ama wixii kale oo risaj ay kasoo baxaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.